munaasabada inay balaadheen isugu yimaadeen mid ka mid ah dadka degan deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Burco ayaa ahayd munaasabadii si rasmi ah ugu shaacinayeen in guud ahaan beeshoodu ka diga rogtay xisbul xakimka kulmiye hore uga mid ahaayeen iyagoona sheegay inay ugu diga rogteen cadaalad darro ka soo wajahday xukuumadda Soomaaliland waana kuwan iyago ka hadlay arrimahaasi waxaan dawladda uga tacsiyeenaya garabka ay ka weeyeen beesha reer Benin iyadoo oo leh sababto waxay beeshan yaraad dadka deewa inaan u tilmaamo maaha waxay ahayd beelaha ugu waaweyn ee uu ku duulo xusbiga kulmiye garbaha u ahaa waxaanu halka ka caddaynaynaa inuu ku garab laayahay oo burco dhexdeeda awood badan ku yeelan doono insha allah sababtoo ah waxay beeshu tirsatay wax badan oo qaadan waayo oo iska daba yimid odayaashii bilbageydada ahaa oo qaarkood jeelasha ku dhinteen qaar kale ay xanuunsanayaan qaar la sii waday wii ka hor la sii waday waxaan u malaynayaa inaanay fikirka dowladdu u dhammayn waanu qaadan kari weyne waxyaabaha naga yimi xukuumadda waxaan aad uga xumahay ama nasiib darraa inay dowladdu ka cadaalad samayn weydo dilka gabagabaynaya waxaan uga tacsiyeynayaa garabbihii uu ku duuli jiray xusbiga kulmiye oo labadii garabba ay ka go'een libaada deegaan baan u leeyahay waxaan leeyahay waanu ka baxnay xusbiga beelweynta Biniin Axmed muddo badan markay dib u eegtay xisbiga kulmiye iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ay aad iyo aad uga fiirsatay waxay ka tirsatay waxyeellooyin aad iyo aad u badan cadaalad darro iyo waxqabad la'aan iyo weliba inay waxyeellaysay oo ay muraniyaan mabdi gelisay deegaamadii reer Guud deganaa beeshu way ka jiraan rabatay xusbi dareeyaha kulmiye waa ka baxnay cagaalad darada oo adkeysan kari weynay ilaa maalintii xusbiga la furay waa ku jirnay dadka la iska celcelayo ee sharabtara ee la iska hayso raggii ummadda ugu sharaf badnaa ee odayaasha ahaa weeye waxaanu sheegaynaa inaanu kulmiye ka baxnay 80 jir baan hay 80 kaaba dowladaani soo shaqay ilaa calan staagiman joogay meesha maanta hadlayso odayadeedii baan nahay waxaanu halka ka sheegaynaa inaanu kulmiye ka baxnay oo kala noqonay aanu ka baxnay oo kala noqonay kalsoonida yay waxay ku dhacday xaqdarro halkaanu sheegi doonaa dib baan u soo sheegi doonaa maanta waxaanu go'aansanay annagoo aqoon-yahanadayada haweenkayada ee dhallinyaradayada shalayada u dhan inaanu ka baxno oo aanu ka tagno xusbiga kulmiye cadaalad darrada ma yeelayno cadaalad darrada mana ku sii soconayno xusbigan jira ama dowladdan jirta axmed maxamed maxamuud ilaayo beeshii dooratay ee soo saartay beelihii soo saaray beesha ugu muhiimsan baan anagu nahay halka aanu ku biiri doono waxaad ogaataa inay soo bixi doonto dowladdu ha ka fiirsato iyo xusbiga kulmiye xaqdarada ay ku qaadeen meen maxaabiista dadka aan kiiska lahayn kiiska ay ku qaadeen ha ka fiirsataan u leenahay xukuumadda waxyaabaha kale aanu ku eedaynayno waxaa ka mid a laba caaqil iyo nin waxgarad ayaa naga xidhan waxaa ay ku xidhan yihiinna waa xaqdarro muddo iminka laga joogo 8 cisho ilaa 9 cisho xaqdarray ku xidhan yihiin go'aan waxaanu ka qaadannay in aanu kalsoonidii dib u lagala noqono kubiya abdhe guddoomiyaha muuse biixi cabdi waxaan u sheegayaa haddii lagu yidhi 50,000 baa jeebka dambe lagugu hayaa wax aanu kugu haynaa ma jirto waxaan isku waafaqsannahay oo dhallinyaro waayeel waxgarad iyo cuqaal salaadiin intaba aqoonyahan aanan ugu kala hadhin go'aanka maanta halka lagu gaadhay oo ah in gebi ahaan kalsoonidii lagala noqday xukuumadda haata talada haysa iyo xisbiga xaakimka kulmiye odayaal ayaa xidhan muddo rabadaan bartameed ayaa la xidhay ku dhawaad 7 cisho ayay xidhan maxamed cali ayay ku jiraan garabkii kale ama dadkii kale dirirta dhex martay cid ilaa imika ka xidhan iyagu ma jirto taana waxaan u arkaa xaqdarro waxaana leeyay rag cadaalad waay sidii cawsha kale yaa waanu kala noqonay kalsoonidii waayo cadaalad xumada ka dhacaysa eenaan ugu sameeyey iyadoo dhallinyaradeedii jeelka ku maratay iyadoo cugaashayadii iyo odayaashayadii ay xidhan yihiin waxaanu leenahay mar haddii aan wax garwaaqsiya naloo haynin dib ayaanu uga noqoneena wax isugaya xeeadii aanu haynay iyo wanaaggii u haynay iyo sharaftaanu haynay hadaanu heelanay oo dadkii hore wadnay
خالد بكيله فقنا رقم حرتي ستار تي في برعو.